madaxweynaha dalka ruushka ee Vladimir Putin ayaa ku amray taliska militariga ruushka inay heegan buuxa ay geliyaan hubkan nuclearka ah iyo qalabka la xiriira. Waan heegankii ugu sareeya ee la geliyo ciidamada istaraatiijiyadda iyo kuwa maamula gantaalada ruushka ee nuclearka, isagoo la hadlayay madaxda sarsare ee militariga oo uu ku jiro wasiirka gaashaandhigga ee dalkaasi Sergei Shoigu, ayuu Putin waxa uu sheegay in dalalka reer galbeedku ay sameeyeen ficillo aan saaxiibtinimo ahayn oo ka dhan ah ruushka ayna ku soo rogeen cunuqabateeno sharci darro ah. Madaxweyne Putin oo Khamiistii lasoo dhaafay ciidamadiisa ku amray inay howlgal ka fuliyaan Ukraine ayaa waxa uu digniin u diray cod kasta oo soo faragelisa tallaabadaasi. Faragelin kasta oo sheeya waxaan u sheegaynaa haddii aad samaysaan waxaad wajihi doontaan cawaaqib xumadii ugu weynee taariikhda, ayuu yiri madaxweyne Putin kolkii uu ku dhawaaqayay duulaanka ka dhanka ah Ukraine. Hadallada Putin waxay u muuqdaan halis toos ah oo ku saabsan nuclearka, waxaana arrimahaasi oo idin loo eenaynayaa in dagaalku uu ku cuslaaday ciidamadiisa. Khudbadda uu ka jeediyey Putin telefishinka uma muuqan ninka kaliya ee hogaamiya ruushka, balse waxa uu marka uu khudbeynayay loo malaynayay ama uu ekaa mid ka mid ah kuwa maamula adduunka, waxaana arrinkaasi inta badan falanqayn ka sameynaya quwadaha galbeedka iyo khubaradooda. Haddii ruushka aan si wanaagsan loola macaamilin, waa sida uu isagu rabe ee waxaa markasta la filan karayaa cawaaqib xumo ka dhalata, waa haddii cunqabateenada lagu adkeeyo. Madaxweyne Putinna tallaabooyin adadag oo dheeri ah ayuu qaadi karayaa sida la filayo. Sanadii 2018-kii, barnaamij laga diyaariyay Putin waxa uu sheegay haddii qof uu doono inuu waxyeeleeyo ruushka, wuxuu sharciga ifarayaa in aan jawaabo, waxay noqon doontaa, ayuu yiri madaxweynuhu. Masiibo bani aadanimo oo ka dhacda dunida, waxaan nahay amaan ahay muwaadin ruush ah iyo hogaamiye, maxay tahay sababta aan ugu baahanahay, ayuu yiri madaxweyne Putin. Dunidu uusan ka mid ahayn ruushka. Arrinkaasi ayaana inta badan khubaradu waxay ku tilmaameen mid halistiisa leh. Sanadkan 2022-ka, madaxweyne Putin waxa uu duulaan cirka iyo dhulka iyo badda ahba ku qaaday Ukraine, balse ciidamadiisa waxay iska caabin xoog leh ay kala kulmayaan ciidamada Ukraine. Wadamada reer galbeedkuna waxay tallaabadaasi ruushka ay ku tilmaameen in ay uga jawaabayaan cunuqabateenno balbalaaran, kuwaasi oo lagu beegsanayo nidaamka dhaqaalaha ee dalka ruushka oo la filayo inuu curyaamo. Dmitri, oo ka mid ah khubarada ugu waaweyn, ayaa waxa uu sheegay in hadda diiraddu ay saaran tahay Putin. Putin ma haysta, ayuu yiri, fursado badan mar haddii cunuqabateen iyo xayiraado lagu soo rogay ruushka, gaar ahaanna nidaamka maaliyadda iyo bangiyada, waxay horseedi kartaa maamulkiisu inuusan shaqaynin. Tallaabooyinkaasi ayaana waxay noqon karaan kuwa ruushku uu kaga jawaabo meelo aan la fili karin. Fursadaha horyaalla Putin waxaa ka mid ah inuu jaro adeegyadii shidaalka ee uu siin jiray Yurub, isagoo ku rajo weyn in dalalka reer Yurub ay ka laaban doonaan cunuqabateyntiisa, waxaana arrinkaasi loo aaneynayaa in dalalka reer Yurub aysan gaaska ruushka si wacan uga maarmi karaynin. Tan kale ayaa ah tallaabooyinka u furan in nuclearka uu ku rido meelaha qaar sida badda Waqooyi, gaar ahaana badaha u dhexeeya Britain iyo Denmark. Markaasi ayaana waxaa la arki karayaa in goodiga Putin uu yahay mid dhab ah iyo in kale. Haddii Vladimir Putin uu door bido in uu rido hubka nuclearka, waxaa la filayaa in khubaradu ay sheegayaan in gaashaan Putin NATO arrinkaasi aysan si sahlan uga jawaabi doonin. Waxaa dhici doontay cunuqabateenada lagu adkeeyo in diblomaasiyiintiisa la eriyo in xiisadu ay sare u sii kacdo. Arrinkaasi uu ka faa'iidi karo isagu, maadaama hadda keligiis cunuqabateen la saarayo oo xitaa isboortiskii laga eriyo, waxuuna madaxweynuhu uu arrinkaasi ku heli karayaa in xiisadu ay noqoto mid caalami ah ee dibna loo eego cunuqabateenada la isaga soo rogay dalkiisa. Madaxweyne Putin marka uu ka hadlayay arrinka nuclearka waxa uu sheegay in ciidamada gaarka ah ee nuclearka la gelin doono heegan sare sababtoo ah saraakiisha ugu sarreysa NATO ayaa ogolaatay in la adeegsado hadallo gardarro ah ku wajahan ruushka, ayuu madaxweynuhu ku dooday. Waxa uu ku amray wasiirkiisa gaashaandhigga iyo taliyaha guud ee ciidamada militariga inay heegan khaas ah geliyaan ciidamada gaarka ah ee adeegsada hubka nuclearka. Arrintani waxay astaan u tahay in madaxweyne Putin uu ka carooday cunuqabateenada ka dhanka ah ruushka ee reer galbeedka iyo cambaaraynta joogtada ah ee dalkiisa uga imanaya dhinaca gaashaanbuurta NATO. Waxaana hubal ah in tallaabadani ay indhaha ku hayaan dalalka reer galbeedka. Xiisada noocaani oo kale ah ayaana ah mid horay aan looga baran, waxaana saraakiisha gaashaanbuurta NATO ee kol hore ay ku baaqayeen in madaxda dalalkooda ay qaadaan tallaabooyin dheeri ah si looga hortago xiisadu inay sare u sii kacdo. Dowladda Mareykanka, saraakiil ka tirsan waaxda difaaca ee Pentagonka, ayaa waxa ay warbaahinta u sheegeen in ay isku dayeen in xiriir ay la sameeyaan dalka Ruushka iyo sidoo kale ciidamadiisa gaarka ah
si xiisada hoos loogu dhigo loona ama looga fogaado in hubka nukliyeerka dalalka haysta ay suhaami waa u dhexmaro, taasi oo keeni karta musiibo ee bani aadamnimo. Arrinkaasina laguma guuleysan. Laakiin Ruushka ayaa weli waxa uu wadaa weerarkiisa, balse gebi ahaanba ma aha mid u muuqda inuu qorshaysan yahay. Adduunka oo idil ayaana waxaa la isha lagu hayaa dagaalkan oo galay maalintii si shanaad. Ruushka ayaana ciidamadiisu waxa aysan weli ku guuleysan inay qabtaan magaalooyinka waaweyn ee dalka ee Ukraine oo ay ka mid yihiin Kharkiv, Kherson iyo sidoo kale magaalada caasimadda ah ee Kiyev, waxaana isku horimaadyo culus ay ku dhex marayaan gudaha magaalooyinka iyo daafaha. Xukuumadda Moscow ayaa tani waxay u horseedi doontaa niyad jab iyo dulqaad la'aan, waxaana adag inay dhacaan wadahadallada la soo jeediyay ee Ruushka ee Ukraine, inkasta oo la filayo in wadahadalladu ay dhex maraan labada dhinac. Oo haatanba sida xoguhu ay sheegayaan isku hor fadhiya dalka Belarusia, wadahadalladani natiijo horudhac ah lagama soo saarin ilaa iyo haatan. Hase ahaatee, lama fahmi karayo wadahadallo barbar socda colaadda iyo in ay wadahadlaan laba dal oo midna duulaan u yahay midna uu difaac yahay, caasimadiisiina duqeyn uu ku wado. Sidoo kale halka lagu wada hadlayo waa Belarusia, halkaasi oo tobanaan ciidamada ee Ruushka gaadiidkooda ku qalabaysan ay kasoo gudbeen xuduudahooda iyagoo soo weeraraya dalka Ukraine. Sidoo kale waxaa halkaasi laga soo diray ama laga soo tuuraya gantaalada balaastiga ah ee lagu garaacayo garoomada diyaaradaha iyo fariisimaha ciidamada Ukraine. Dowladda Ukraine ayaana waxay u muuqataa mid ku qasbanaatay in wadahadalka iska aqbasho, iyadoo diblomaasiyad ahaan aysan macquul ahayn in dal gudihiisa laga soo weeraray aad aqbasho wadahadalladiisa. Dalka Ukraine colaadaha ayaa weli kasii socda, isbedello waaweynna lama soo sheegin, waxaana madaxweynaha dalka Ukraine ee Mr. Zelensky uu sheegay in dadka reer Ukraine ay kula dagaalamayaan ciidamada Ruushka ee ku sugan Kiyev iyo sidoo kale magaalada Odessa ee dhacda koonfurta dalkaasi si gaar ah ee Badda Madow iyo sidoo kale magaalada Kharkiv ee waqooyi bari, xilli ay ciidamada Ruushku ku dhawaadeen in ay dadka deegaanka Kiyev ay ka codsadeen inay magaalada isaga baxaan. Sawirro laga qaaday dayax gacmeedka ayaa muujinaya ciidamada dhulka ee Ruushka oo ku qalabaysan boqolaal taangiyo iyo dabaabada ah oo ku soo dhawaanaya magaalada caasimada ah Kiyev. Horaantii Sabtidii, ciidamada Ukraine ayaa dagaal adag waxay kula galeen kuwa Ruushka magaalada labaad ee Ukraine oo lagu magacaabo Kharkiv, inoo dhow xuduudda Ruushka. Bandow magaalada oo dhan ah ayaa waxa uu ka dhaqan galay caasimada Kiyev oo ciidamada ayaa habeenkii magaalada ku rondeeya, duqeymo culusna waa ay ku socdaan magaalada caasimada ah. Dalalka Jarmalka iyo Holland ayaa ku dhawaaqay inay hub u dirayaan dalka Ukraine, halka Faransiiska uu sidoo kale ballan qaaday in Ukraine uu siin doono saanad military culus. Xafiiska madaxweynaha Faransiiska ee Macron ayaa sheegay in waddanka uu ku soo biiri doono ee dalalka sida weyn u taageeraya ciidamada Ukraine ee colaadda kaga soo horjeeda dhigooda dalka Ruushka. Waxa uu sheegay in arrinkaas uu yahay mid akhlaaqi ah. Dhanka kale, hay-adaha qaramada midoobay ee qaabilsan qaxootiga, waa si gaar ah hay-adda looga magacaabo UNHCR, ayaa sheegtay in duulaanka Ruushka uu sababay in dad badan oo 150,000 oo qof ka badan ay ka qaxaan dalka Ukraine ayna u gudbaan dalalka galbeedka ka xiga dalkaasi.